بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عيد وناكسن ولا لها صوماليدا meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo dhageysanaysaan kuwa hadda ay u tahay ciidda iyo kuwa kaloo hadhow dhageysan doono haddaba waa walaalkiin arax oo idin marxabaynayo hambalyada ciidda waxaan saakay ama caawa waqti walba ay ku tahay aan rabaa inaan kula wadaago 5 qodob oo aadan marnababo intaad nooshahay bili aadan aad la wadaagin haddaba intaan qodobahaas u gudbin ayaa waxaan ka codsanayaa asxaabta inaad like saartid markaad videogan sidaan u furtid fadlan like gare haddaadan weli asxaabtii hore subscribe ka aana saarin aad ka mid tahayna noo subscribe gare wayna dhiirigelinaysaa inaan barnaamijyo fiican oo wanaagsan oo bulshada waxtar u ah aan soo gudbino waxaan rabaa inaan idinla wadaago 5 qodob oo marnababa inta aad nooshahay aad ka taxadartid inaadan cid bili aadana la wadaagin anigoo soo koobayo 1 hadafyada noloshaada ee waaweyn intaad nooshahay waxaad iska ilaalisaa in aad hadafyada noloshaada waaweyn aad bili aadan la share gareysid amaba aad la wadaagtid waxay leedahay dhibaatada ay leedahay ayaa waxa ay ka mid tahay waxaad arkaysaa dad kugu soo dhaweeyo oo hadafkaada riyaaqo ku hambaliyayo ee kugu amaano kuguna dhiirigeliyo inaad samaysid taas waxay kugu kalifaysaa hadafkiibo in aad already maskaxda ka dhaadhicisid inaad qorshahaada hadafkaadi gaartay waxaad isgaarsiinaysaa waxaadan weli gaarin waad is dhiganaysaa waxa kaloo jiro dad iyagu negative ah oo markii aad la wadaagtid hadafka ku dhahayo yani isku dayay inay ka celiyaan kuwaasna ayaga laftirkooda negative ay kugu yeelanaysaa waxayna suurtagelinaysaa inaadan hadafkii ama qorshihii aad rabtay inaad samayso inay ka hor istaagaan marka marnababa isku day in hadafyada waaweyn ee noloshaada aadan cid bili aadan ah la wadaagin dadka ha arkeeno natiijada ama resultiga guusha aad gaartay laakiin dadka bili aadanka ahi hala wadaagin wax aadan wali gaarin waxayna ku keensanaysaa hadhow cawaaqib xumo kana hor istaagaysaa inaad guushii aad hadafka nolosha kale aad gaartid waa qodobka ugu horeeya qodobka labaad ha sheegin waxa aad dadka u qabato dadka waxyaabaha aad u qabato ee wanaagsan hadaad ahaan lahayd qof inaad caawiso haddii aan lahayd qof xaalad adag ku jiro inaad gacan siiso haddii ahaan lahayd qof walaalka ah oo adiga any kind of person oo aad caawisay noloshaada ha sheegin dadka ha u sheegin ha sheegin wixii aad adiga qabatay arintaas waxay kalifaysaa inaad sheegtid wixii adiga aad qabatay in sharaftaada ay hoos u dhacdo hamigaada iyo dadnimadaada shakhsiyeedna ay dib u dhacaan ayay noqonaysaa qofka bili aadanka intaad nooshahay wax u qabo dadka caawi waxaad caawin kartid laakiin marnababa waxa ka rajayn hana sheegin sababtoo marar qaar waxa dhacdo in qofkii aad wax u hagaajin jirtay ama aad caawin jirtay uu wax qaldan kugu sameeyo oo aad bilowdid tiraahdo hebel wax baan u qabtay marka sheegida aad bay u xun tahay sharaftaada iyo cizigaadana hoos bay u dhigaysaa qofka wax u qabatay ilaahay dartiisa aad ugu qabatay cidna ha u sheegin cidna ha la sheer garaynin qodobka saddexaad arrimaha qoyska intaad nooshahay ka feejignow arrinta qoyskaada inaad bili aadan kala sheer garayso wixii qoyska markii la leeyahay wuxuu noqdaa adiga waxay noqon kartaa qoyska familkaadi hooyada aabaha walaalaha caruurta dhashay xaaskaada dadkaas oo dhan haddii aad banaanka aadidood wixii qoyskaada ka dhaxeeya ama arrimihii qoyskaada banaanka u sheegtid waxay hoos u dhimaysaa sharaftiyaadi dadnimo qofnimadaadii iyo maxaa la dhihi jiray cizigaadii ayay hoos u dhigmaysaa dadka dhexdoodana sharaf iyo isi kama yeelanaysid marka isku day inaadan qoyska arrimaha ku sababsan marnababa banaankaadan u bixin wax walba qoyska familka ka dhaco ayro gibina guriga dhexdiisa arrinta ku xalliso innaha la wadaagin wixii qoyskaada dhexdooda ka dhaco waa qodobka saddexaad qodobka afraad sirtaada marnababa sirahaada hoose qof bili aadan ah ha la wadaagin sababtoo ah qofka hadda la wadaagaysid assume
is your friend saaxiibka inuu yahay waxaa laga yaabaa saaxiibka hadda kuugu fiican ee aad saaxiibada tihiin in beri uu noqdo cadowgaada ugu horeeyo dadka idil uu isku dayo markaasi in uu faafiyo ceebahaadii waxyaabihii aad u sheegan jirtay taasna waxay kalifaysaa in banaanka la keenay wax walbo aad qarsanaysay marka marnababa sirahaada hooso cid bili aadan ah ha u sheegin cid aad kala qayb qaadan kartid amaba aad u sheegi kartid aysan jirin otherwise tomorrow adigay ku hadgaranaysaa qodobka shanaad siraha dadka kale intaad nooshahay oo naftu ay kugu jirto xayaatada ay kugu jirto qof walaalkaa ah wax uu kuu sheegtay marnababa dad hala sheer garaynin however much qofkaas aad isku dagaasheen qofkaas uu kuu xumeeyey qofka walaalkaa ah wax walba uu yahay si walbaad isku dagaashaan wixii uu kuu sheegtay uu kugu qarsaday haddii aad dadka u gudbisid waxay tusinaysaa tusaale xun inaad tahay qof aan la aamini karin qof aan wanaagsanayn qof bulshada dhexdooda aan macno ka yeelanaynin marka mar walba isku day in sirtaada shakhsiyadeed aad qarsatid si aysan hadhow adiga dhibaato kuugu noqon hadda afkaada ku hayso shanta qodob ayaan rabaa inaan summary ku sameeyo kow hadafyada noloshaada ugu waaweyn cid bili aadan ah ha la wadaagin labo ha sheegin waxa aad dadka u qabato saddex arrimaha qoyska marnababa banaanka ha keenin afar sirtaada nolosha shan sirta dadka kale ayagana ha sheegin asxaabta aad baan idin salaamayaa waxaan idinka codsanayaa oo weliba si xushmale ay ku jirto inaad like saartaan the most important thing waa like iyo subscribe mararka qaar waxaa arkaysaa videoga inuu views badan helo laakiin likeska uu yaryahay subscribe-kana uu yaryahay marka labadaas iga dhisa aad baan idin salaamaya anigana sida aad u joodaan hadda lightingka videogayga waa wonderful so insha allah waxaan isku dayi doonaa inaan maalinkii ugu yaraan 2 video amaba idiin soo geliyo oo aan idin update gareeyo idinkana igu dhiirigeliya like-taas like-ta subscribe hadaa hore subscribe u saartay like dheh haddaad subscribe weli saarin oo aad ku cusub tahayna fadlan subscribe-ka ii saar notification bell-kana furo waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida